waa tallaabo taariikhi ah oo loo diiwaangelinayo shirka COP28. Soomaaliya ayaa yeelanaysa qorshe qaran oo ku fogaan cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhahay furay qorshe howleedka qaran ee cimilada si hoos loogu dhigo wasakhowga hawada looguna adkeysto saameynta isbeddelka cimilada ee NDC loo garan og yahay. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa fursad ay indhaha caalamka ugu soo jeediso dhibaatada ka haysata isbeddelka cimilada. Last year, I came to the office where 7.1 million Somalis were at the risk of famine. By activating the Somali disaster management, by creating the Minister of Environment and many other agencies, with the support of our international partners, we averted that famine. Raadinta taageero dhaqaale oo lagu fulinayo qorshaha dhismaha kaabayaal adkaysi u abuura bulshada ayaanan ka marnayn bandhigan. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay ku doodaysaa in Soomaaliya hadda u diyaar tahay in la caawiyo maadaama ay la jaanqaadi karto halbeegyada caalamiga ah ee loola tacaalayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Decarbonization and successful implementation of this plan, however, we depend on financial support from both our partners internationally and domestically with our very limited resources. Hay'adaha qaramada midoobay sida UNDP iyo FAO waana sababta kulankan loogu magacaabay kan bahwadaagta. Dooda Soomaaliya ee ah isbeddelka cimilada sababtiisa waxba kuma lihin, dhibaatooyinkiisa ayaana nagu dhaca. Hadda waxa ay yeelatay qorshe iyo siyaasad hagta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida go'aamada halkan lagu gaaray ay wax uga bedeli karaan xaaladda fatahaadda iyo abaarta u dhexaysa ee joogtada ka noqotay Soomaaliya. Sayid Cumar Macalin, Dawan TV, Dubai.